shir hawleedkan dib loogu eegayo qaabka loo tababarayo community-ga ama guidelines-ki hagaayashi bulshadeena aynu ku tababaraynay disaster management-ka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha hay'adaha caalamiga ah wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah shaqaalaha hay'adda Nadford World Concern oo runtii gacan inaga siisay Concern Worldwide oo gacan inaga siisay hawshan dhammaantiin qabanqaabiyaasha iyo facilitatorkaba dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii farxad bay noo tahay inaynu kasoo qayb galno hawshan lagu eegayo uun sidii lagu diyaarin lahaa lagu horumarin lahaa qaabka aynu ugu diyaar garoobayno dhibaatooyinkan joogtada ah ee dhacaya maaha wax dalkeena ku kooban wax mandaqada iyo caalamka oo dhanba runtii ka jira disaasterku hore wuxuu ahaan jiray wax fudud oo aan dunida wax weyn aan ka ahayn maantase wuxuu ka mid yahay sabjektyada jaamacadaha sida weyn loogu barto ayuu ka mid yahay innaga qaran ahaan waxa inoogu badan dhinaca disaasterka ama afooyinka marka aynu idhaahno abaaraha inoogu xoogan oo taariikh dheer runtii inagu leh inoo diiwaan gashan waqti ilaa 1900kii in abaaro badan ay dalkeenna ay soo mareen waqtigii maxamiyadda Ingiriiska laakiin muddooyinkoodu ay kala duwanaayeeno waqtina ay ahaayeen muddo 10 sano dhowr iyo 10 sano ay u dhexan jireen dadkuna sida uu ka yaraa waqtiyadaasi xooluhuna way ka yaraayeen degaanadana sidan looma kala oodan oo dadku dee mu kala xidhmin dhul furan buu inta badan ahaan jiray markaa khasaaruhu wuu ka yaraan jiray waqtiyadaa hore kolka la eego abaaraha hore dhici jiray laakiin kuwa waxaad moodaa inay runtii waqtiyadooduna uu ka deg deg badan yahay oo 2 sanaba mararka qaar ay gaadho imika 2020kii iyo 2020kiiba runtii abaaro ayaynu kusoo jirnay sanadihii ka horreeyeyna abaaro badan bayn runtii soo maray sidoo kale waxay nagu soo biiray iyagana dhinaca maaragtay aafooyinka kale ee ah cycloneta waxaan loo yaqaano ama duufaanta waxaan loo yaqaano roobabka iyo dabaylaha wata kuwaana runtii khibrad badan umaynaan lahayn laakiin dalkeenna waxaad moodaa 4-5 sano 6 sano u dambeeyey ilaa 5 ama 4 baa ka dhacay dalkeenna oo ay ugu horreysay tii sagar cyclone xeebaha waxyeelooyinka badan ka geysatay Tugati la yidhaahda iyo Northwantigii ahayd Bowanba iyona jirtay markaa ilaa 4 baa ka dhacay iyo Kayaar mid la yidhaahdo markaa runtii waxaynu u baahannahay inaynu kobcino oo aynu kordhino aqoonta loo leeyahay iyo diyaar garowga dadkeennu ay u leeyihiin maadaama ay waxani wax caalamka kusoo kordho isbeddelkan cimiladu ama roob yaraan ha noqoto ama duufaanadan soo kordha ha noqoto ama dababka ha noqoto ama ayaxan ama dhibaatooyinkan runtii dunida ka wada jira ha noqotee marka runtii waa wax u baahan inaynu bulshadeenna aynu barro diyaar garowga waqtiyada hore uu ka duwanaan jiro dadku uu ka fiicnaan jiray maadaama ay ka yaraayeen xool ahaan iyo dad ahaanba ay ka tiro yaraayeen oo kaydna way lahaan jireen oo xoogaaga caleenta ah ay dhigtaan de xoolahooda waqtiga jiilaalka in badan oo ka mid ah inta kalena dhul badan oo bannaan oo ay u guuraan baa ayaa jiri jirtay laakiin maanta ma jirto cunadana gudud bay samaysan jireen oo meela kayda bay samaysan jireen maanta gudna ma jiro marka waxaad moodaa inay af iyo gacan sidii magaalada oo kale shimbirtii dee aroortii uun kalihi jirtay inaynu gebigeennuba wada noqonay taasina ay keenayso in dhibaato badan ay saameyn xoolo iyo dadba oo nolosheen runtii ay ku tiirsan tahayba inaynu iyo beerihiiba inay saameyn weyn ay ku yeelato marka taas baynu u baahannahay inaynu wax badan aynu ka baranno casharo badan aynu ka baranno sidee baynu wax uga bedeli karnaa sidee baynu u diyaar garoobi karnaa sidee baynu bulshadeenna u fahansiin karnaa kolaba jiilaal waa lama huraan xagaa waa lama huraan waqti kululi waa lama huraan sidee baynu ugu diyaar garoobaynaa sidee baynu dabaylo iman karaan maantadaasay meelo badan waxyeelo ay geysatay runtii oo dabaylo googoosa inkastoo inay joogto ahayn waxaa la filayaa in roobab xoogani ay di'i doonaan kuwaasina ay saameyn ilina ay ku sheegayeen runtii ay dhici karto marka bishan dabayaaqadeeda ilaa Oktoobar ay iman karto marka runtii waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu ka diyaar galowno oo aynu mar walba ama waqtiyada ay imanayaan oo kale ababada cidda ku jirta ay ka diyaar garowdo in early warning keenu uu xoojisnaado
يا أما دقني بحنته إنه أي حوش سناتو أما هالنقطة هذه لهي بده كده كله هاي إن إن كود دقن ده ضحية ده يملها بيها مرينا نظا بع أما مية ما قال ماشي دون تبع هالنقطة إن خطرها مر والبا إنه دقني تي ده عنو كبحنا إنه أنا واحد من سناتو تي حفيز كي إيرلوانيكا أو إمكا سنتر كيسي أو لم يودسيني هاي قلبيسيني هاي سيرفر كيسي يا قلب كيسي أو لم يود ميستريني هاي قديه دي كوميونتي جانا عن رسمي وحنو تعبر هاي بالشدة إن كبدن لو بقوله طوله مدة عشان تصنع ده دي قدام بيسي أيانو كتعبر هاي لساس المانش مكان مركواتا إن أو بعنا هاي إن نصي هرم مرينو أو أفكارته هاي دي هاي خصين يصير أمد دولة عن نقدان أما كوا كلا إنترناشنال كي يلوكال كبا عن نقدان إن الكوكر إنه محاين قدر من محاين أو بعنا هاي إنه هرم هرم مرينو هالكابين أيان أيان خصي قدنا مركانتي ده دل ده سين دولنا إنه قامها إسقاط ده قبسنا كوميونتي إنه أي نقدان كوا حقوقها أو وحول أو لي كلا أوج إنه قلنا إنه حق ترنتي وحي إنترناشنال مثلا تلاقي هذا إنه كوا قالنا إنه نسين كنا أو إيرلي وان كانوا أون لغدو مدقنين بحين كلا ساعات كهر كل كأينو أجنو ده ظروفهن إيمانه يدق دقة إن الأودي أرجلنا مركا تنقل أنا جرمة كده أينو كل يوم معها ريبوت كبحين والجاي أبا أبارو ده إن وقت سوق عتان إما كشان تحسنا أو كلا ده جرمة أم بنو كهيدهن إنترناشنال ككلا إيه هيدها يكو دول يجيبون تي مدول بقى كالين تي ده كي كشرتي أنا وكلا تصالحان إلى مليون يصير ده يكون تكون أو قويس أيانو حق أو قفبان وحق قايمنا شان تي السنة ده دي بركي قدام بيجي أينو هيدهن أنا وقايمنا marka wana joogto oo mar walba way soconaysa gurmadkaas oo soconaya istoradii baan sameeyay kaydkii baan abuuray marka waxa soo dhimina waa diyaar garow iyo in aanay dhicin in kolka ay wax dhacaan inay ku baraarugno oo aynu soo qararay ay noqoto dad diyaarsan oo hadii ilaahay badkeed kula dhinac kasta ka diyaarsan caafimaad darro haday iman karta cudurro baa iman kara oo de covid kii oo kala deeyay oo ogeyn dunida kala xiray waa dhibaato weyn runtii oo de disaster ka kamida marka waana wax u baahan runtii أما هذا عفمات كوشا قادة لها نغطيه وساردي وعدكستا أما هنغطو أي حاسي ويساق لفتيسو دي باتو أوغي سدلقي إيو داقي إيو حيابيه إنو لشي إنو أي كتير سنايد به إنو نمرو الباء إنو ديار قرونو أو إنو ديقنين بحنتين إيو عبارها إيمان إيو حيابها إيمان إيو مركا رونتي آدي آد بان لمانتين إيدين كوم هاد علينا إيا وحانا إنش الله رونتي إنو haga yaasha imika guidelines ka aynu hadda in hor yaala ee laga doodayo inaynu wax badan in ku sii kordhino dhinac kolka adeegto anagu waxaan sameeynay policy-adii baan sameeynay siyaasadii disaster management ka way noo diyaarsan tahay strategic plan-kii oo ah 5 years ki shan sano ee hore waanu dhameystirnay oo aha isagu in from 18 to in 20 to aha waanu dhameystiray 70% baan runtii noo fulay alxamdulillah teedigana waxaan rajaynayaa inaannu shan tan dambe oo 23 up to 27 iyadana inaannu iyadana buuxino hadii Ilaahay ilaahdo marka runtii iyadana waan diyaarinayo 5 years ki dambana isna uu dhameystiray oo shaqadiisu waa lagu guda jiraa oo sanadka mar runtii waa ay socotay marka dadaaladaas aynu doonaynaa inaynu gacmaha dhamaanteen isku qabsano oo qolo waliba kaalinta ay ku leedahay aynaan midna ku ciriiriyeyn mid walba aynu doonayno inaynu u banayno oo la shaqeyno oo aynu soo dhaweyno inay laan waliba kaalinta ay ku leedahay runtii inay ka qayb qaadato.